shirka golaha wada tashiga qaran ee dhameystirka arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta gelaya maalintii saddexaad goor dhow ayuu qorshuhu yahay inuu halkan ka furmo waxaana kulankan guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo halka ay ka qayb gelayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda injineer maxamed xuseen rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir sidoo kale madashan waxaa qayb ka noqon doona guddiyada muhiimka u ah howlaha madaxdu ay ka wada hadlayaan madaxda heer qaran iyo heer federaal ee madashan ka qayb gelayahu waxa ay ka doodayaan dhammaanba howlaha ku gadaaman arrimaha doorashooyinka dalka waxayna madashan qayb ka tahay kulamada lagu ebiyayo geeddi-socodka doorashooyinka dalka oo marxalado kala duwan soo maray shalay madaxda heer qaran iyo heer federaal ee ka qayb galay wejiga labaad ee shirkan waxa ay warbixin ka dhagaysteen guddiga farsamo ee ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka waxaynu guddigu madaxda kulanka ka qayb galay la wadaageen warbixin dhammaystiran oo ku aadan howlihii u qabsoomay gaar ahaana tashiyadii ay la sameeyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka sidoo kale waxa ay guddigu la wadaageen madaxda qodobadii ama go'aamadii laga gaaray waxyaabihii ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka shirkan ayaa noqonaya tallaabooyinkii u dambeeyey ee loo qaadayo dhammaystirka geeddi-socodka doorashooyinka dalka oo uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka Shucayb Maxamed xarunta ciidanka cirka Afisiyooni magaalada Muqdisho caasimadda dalka